markaad masjid dhisto beer janno ayaad dhistay waxayna taasu keenaysaa inaad jannadii ilaahay simaarteedii iyo maaragtay wixii ku sugnaayo dhan inaad gurato bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaa walmursaliina sayidina wanabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin qaala allahu tacaala fii kitaabihi alcaziiz wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين صدق الله العظيم ولا ليال إلهي مهديس سبحانه وتعالى وحانو دحتاغنهي مسجدكي بلوغ أهي ومسجد دار القرآن إلهي مهديس ساد أركيسان ملفي عن أيو مريا dhulkii hoosoo la qodaayay 2 mitir shubki laga keenay haatan wuxuu marayaa meesha aad arkaysiin waxyaabaha loo yaqaan biyaanateerka oo shubki saddexaad ayaa la soo gaaray ilaahay baa mahadle intaas waxa ku dadaalayay dadka Soomaaliyeed oo khayr jecelka ah oo muxsiniinta ah rag iyo dumar leh ayaa ku dadaalayay haatan waxa la rabaa in biyaanateerkaas la shubo la carab buuxiyo ka bacdi masjidka halkaas laga sii wado ayaa la doonayaa marka alxamdulillaah ilaahay baa mahadle dadaalka aad wadaan inaan maaragtay sii wadiin oo aan khayrka laga daalin rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay lan yashbaca almu'minu min khayrin xataa yakuuna muntahaahu aljanna qofka mu'minka ahu khayrka kama dhergo ilaa jannada ilaahay ugaga dhammaano jannada uu ka gelaayo marka qofkii hore wuxuu dhiibtane waa ku sii darsan karaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisu ka dhammaan maayo qofkii haatan cusubne sidaas ayuu maaragtay ugu sii darsan karaa khasnad ilaahay oo aan wax ku shubanayno weye waa bangi ilaahay biri qiyaamo adduunya aakhirana waa ay kala badan yihiin noloshii dhabtaaheeday waa midda naga horaysa wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuuna u dhah ilaahay qur-aanka daarta aakhiro ayaa nolosha dhabta ah oo xaqiiqada ah u dhahay alla subxaanahu wa tacaala dadku hadday garanayaan maxaa yeelay daar aan laga dhammaanayn weeye marka insha allahu tacaala wixii jawaabkayna ku jira iyo akoonnadeenna inaannu meeshaan ku shubanno si ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama uu noogu jaasiyo ayaannu ku dadaalaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u degdega ayuu dhahay alleh subxaanahu wa tacaala suuratu aali cimraan oo xagga rabbigiinna ka timiday iyo janno carligeedu samaawaadka oo laysgarab dhiga u yahay 7 samo dadka mutaqiinta oo ilaahay ka baqa ayaa loo diyaariyey dadkaas markii alla uu sheegay wuxuu dhahay alladhiina yunfiquuna fi sarraa'i wad-dharraa'i yowdha ilaahay waa dadka wax bixiya marka ay xaalada barwaaqada ay ku jiraan oo xoolo haystaan oo caafimaad haystaan iyo markay dhibaatada ku jiraan oo faqrigu haayo wax la'aantu ay hayso caafimaad darradu ay hayso intaasba way waxbay bixiyaan marka wax bixinteenu kuma xira inaan dhahno maanta waxa weeye wax ma haysano abaaraa jira cudurro ayaa jira cudurka waxaaba lagu daaweeyaa sadaqada ayaa lagu daaweeyaa wuxuu dhahay rasuulka as-sadaqatu tadfacu masaarica suu sadaqadu waxay ka hortagtaa balaayada soo kadisa qof ahlu sadaqaha balaayo soo kadisa oo mawtul faj'o oo kale ma ku dhacayso marka waxaan maaragtay rabnay kaliya maadaama hadda masjidka mar dhow aanu soo bandhignay waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka oo masjidkan uu ka dhaxeeyo inaan maaragtay mar walba idin la wadaagno meesha masjidku uu maraayo meesha dhaqaaliha aad bixiseen ay maraayaan ilaahay khasnadiisa waxaad ku shubateen inay muuqdaan marka intaas inaan idin la wadaagno oo waxaan jecelnahay asbuuciba 1 mar ama 2 mar inaan masaajidka idinkaga soo warbixinno ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu maaragtay ajir iyo xasanaada la soo koobi kara idinka siiyo cid gooni oo lala hadlaayo ma jirto dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka oo dadaalka badan oo masaajidda jecel meelaha ilaahay lagu caabudo riyaadul janna weeye waa jannada beeriheedi weeye meeshaanu sida rasuulkeenu uu ku sheegay markaad masjid dhisto beer janno ayaad dhistay waxayna taasu keenaysaa inaad jannadii ilaahay simaarteedii iyo maaragtay wixii ku sugnaayo dhan inaad gurato marka insha allahu tacaala waxaan ku boorinaynaa dadka walaalahayna Soomaaliyeed saan horeyna ugu sheegnay in masjidka meel fiican uu maraayo sida aad arkaysaan
shubabkiisa ay taagan yihiin alxamdulilaahi bannaanku soo baxay intaas waxa laga soo maaray iyo waxa qarash ku baxay wax aad iyo aad u fara badan weeye haddana hadde hawadaasuu u socdaa marka insha allahu tacaala haddaan wax yar isku qorno masalanba hadda gobolkan aan joogno oo kale banaadir oo kale waxaa la leeyahay waxaa ku nool 3 milyan 4 milyanaa ku nool hadday maaragtay nus dollar kali ay wada bixiyaan ama $1 ay bixiyaan oo ay ajiibaan dacwadatan waxa weeye wax dambe masaajidka loo weydiiyaa ma jirto hadda alxamdulilaahi dadkan kaliya kuma koobna Soomaaliya meel kastoo joogto ayaa insha allahu tacaala laga yimiday Amerika laga yimiday Yuruba laga yimiday Afrika laga yimiday Asia laga yimiday meel aan maaragtay masjidka laga soo taageerin ma jirto haddana waxaan rajaynaynaa in taageerada aanu sii wadno insha allahu tacaala ulajeedadeennuna waxa weeye inaan warbixinta masjidka xagga uu ku dambeeyay iyo marna aan la dhihin barahan bulshada iyo social mediahaanu wax sahlan weeye in barteenaas lagala soo xiriiro ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala waadna mahadsantihiin warka idinku badi maayo hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
youtube-kaanu waxa uu qaban doonaa haddii alla yidhaahdo nashrinta diinta islaamka inaanu ku fidinno oo aanu gaarsiino dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah inay su'aalaha iyo jawaabaha ay ka helaan oo su'aalaha soo weydiiyaan wixii ishkaal uu ka galo Ilaahay wuxuu naga fahamsiiyay aanu jawaabta ugu celinno ayaanu doonaynaa